bismiillahi araxmaan raxiim kuna wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka h b n qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guutooyinka alkasaam oo caawiy shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen saddex diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka israa'iil sidoo kale saraayo al qudusi alkasaam ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka israa'iil iyo khasaaraha ay u geysteen militeriga israa'iilna war ay goordhiwayta soo saareen waxa ay ku xaqiijiyeen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey iyo in ciidankooda laga soo saaray qaybo ka mid a mareyka aza yukrain ayaa ku dhawaaqday in ay dejisay markab dagaal oo ruushka u leeyahay iyo xiisad amurtane ku aadan oo caawa taagan madaxweynaha wadanka maraykanka jo baidenna wuxuu qalinka ku duubay weerar maraykanku ay ku qaadaan saldhigyada kooxaha iiraan ay taageerto ee dalalka ciraaq iyo suuriya haddaba arrintan ma dhici kartaa inay horseedo dagaal buuxa haddii maraykanku uu dilo qaar ka tirsan ciidamada iiraan oo la aaminsan yahay in xarumahaasi ay ku sugan yihiin ruushka ayaa isaguna ku andacoonaya inuu ka hortegey weerar diyaaradaha dagaalka ee droniska loo adeegsaday oo yukrein ay kusoo qaaday gobolka belgrood bannaanbaxyada ay dhigayaan beerelyada yurub oo ku faafay waddanka bilgium maantay xaruntii baarlamaanka ee midowga yurub ayaa gabi ahanba waxaa waddooyinkii ka xiray bannaanbaxayaashan oo watay cagafcagaf iyo weliba gaadiid kale macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa mahadka barashada xirfadaha gacanta eefnxirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn xalkii waa la helay ومعد كبرشادة حفظها جانتا كافي إنوفيشن كافي إنوفيشن وبرشادة حفظ هذا يشيد كي كوجها جيل ها هريدة فرصة مادي أتكوش شقين و وأنا هجها قف والبه أو حفظ شقه حتى لو أتكبر أنا يسووها كم ده برشادة حفظها دواركا هير والبا برشة حناها يمك أبكا برشادة حفظ لايتكا برشادة برشة برشادة مكان كذا برشادة دبكة جواردة برشادة حفظ دروال نمذا برشة وأنت تكرنتا هي حرف ذاك له وآد وجو مهمة سوقية الشقة حتى واحد وقادنا يا أرضي عصب وحنا وكويا لا قلبيت كم مسجد كشام عويني هرجيسة وحي فف هنا كل حري تلفون ذا شاشة ذكاء موضة صدق هذا مركز دعوة ضياع سيأذوه شو وركن برنامج كذا يا معلومات كهل كان أي نقص وجود بينه ديات كع عصب تاي <applause> بره إنه بالشدة أمهري هذا نقول حرناين كسوابير وأنا كم هالصنت هاي دعوة شدة برنامجك وحين كهر مرينا dagaalka ka socda mareyka kaza oo caawa ay ka soo baxayaan warar xasaasiya dagaalku immika waxa uu galay habeenkii boqol toban iyo sagaalaad waxaana ilaa iyo maantay jiray iska horimaadyo culus duqaymo ba'an oo israa'iil ay ku haysay qaybo kala duwan oo ka mid a mareyka kaza cisbitaalka al nasir oo ku yaala khan yunis ayaa dhaawacyo iyo meydad badan halkaasi la keenay xaalad adag ayaana ka jirta cisbitalkan iyo weliba alamal oo ciidanka israa'iil ay ku hareereysanaayeen waxaan idin soo gudbineynaa wararka ugu dambeeya ee ku saabsan ciidanka israaiil oo ka baxay qaybo kamida mareyka kaza laakiin waxaynu ku hormaraynaa war goordhoweyto ay soo direen xoogaga iskacabinta falastiiniinta gaar ahaan guutooyinka alkasam ee garabka hubaysan ee xamaas waxay ku sheegteen in saddex diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka israa'iil oo ah kuwa wax basaasa iyo kuwa loo adeegsado ismiidahminta inay gacanta ku dhigeen howlgal ka dhacay deegaanka al saytuun ee koonfurta mareyka aza warkan waa war deg deg ah oo haatan soo dhacay macluumaadka dheeraadkaa ee kusoo kordhana barnaamijkeena caawo ayaanidikugu soo gudbinna sidoo kale guutooyinka cisidiin al kasam waxay sheegeen in deegaankal rad shekh radwan ee ku yaal magaalada khasa waa bartamaha mareyka kaza inay ku beegsadeen saddex tangi oo ciidanka israaiil ay leeyihiin waxaana muuqaaladan goordhiwa tabaahiyay telefishinka al-jazeira waxay sheegeen inay u adeegsadeen qoryaha loo yaqaano alyasiin boqoliyohan sidoo kale waxay sheegeen in ciidama israa'iiliyanah ay ku beegsadeen galbeedka khaza iyagoo adeegsanaya hoobiyaal geesta kale saraaya alqudus garabka hubaysan ee ururka jihaaduulislaami ayaa iyagona waxay sheegteen in ciidama israa'iiliyanah oo ku sugnaa deegaanka la yirahdo warshadaha oo ku yaal galbeedka magaalada khaza halkaas ay ku beegsadeen ciidamada israaiiliinta kadib mark ay duqeeyeen wa sheegen in asaare dhimahe dhaawac isugu jira ugeysteen cidanka isral goor sii horeysay siraayi al qudus waxay sheegeen in ciidama israaiiliinah oo saarnaa gaari ciidamada lagu daabulo ay ku beegsadeen khanuns oo koonfurta maranaaza iyagoo sheegaa inau adeegsadenqoregalooyaqaatandrsidoo kale waxasheegeen in ciidamada israil weerro culus ay kula galeen barmaamarnagoogdimadhwaghadaba wariye ka tirsan telefishinka al-jazire oo ku sugan waqooyiga mareyn kaza ayaa waxu soo sheegayaa in ciidamada israaiil gebi ahaanba ay ka baxeen dhanka waqooyiga marey aza iyo weliba galbeedka marn kaza tanina waxaykusoo aadeysaa iyadoo israail ay qirteen inaskri lagaga dhaawacay dagaaladiiugu dambeeye goobaha ciidanka israail a ka baxeen waxaa kamid a deeganka le yirahdo altararax alsultans iyo altawam waxaana halkaas ka muuda burbur baaxad weyn sida uu tabinayo weriyaha telefisnka aljazra oo goobtaastgy waxana ka muuday muqaalo burbur iyowlibadhibaato weyn oo loo geystayguryihii ku yeel degankasi macluumaadkan sidoo kale waxay sheegaaan in ciidanka israail saki ay ka baxeen degankal yirado almakonzi oo ah

wataha wararka ugudambeya iyo falynta dagaalkan gaar ahaan ciidanka isral ee ka baxay qeybo badankamimare kazwaaamacnooo unwasoconawrwrbainwdaa marngaaa tlnkcsoosoo igna saraakiil marn ayawaausheegay in haatan laysu raacay howlgal duqeyn ah oo maraykanku uu ka fulinayo

horey waxa u jirtay warar sheegaya in iraan ay ka digtay in danaheeda xitaa kuwa dibada ah hadii la weerro aytaboaadi doonan faafahina ku saabsan iyo inadic krt marwemj faafajmar addhamaysanamjimara anamjkala daawo si aadu ogaato maclumaat farabadan iyo xogaadhankasirdoonka laga helayo ee ku aadan

in markaas jawaab adag ay bixin doonto iiraan waxaana laga cabsi qabaa xaalada ina faraa ka baxdo dagaalka uubaaaayaalaga cabsiqaba macmad isa ayku adoodaukrainbngeoaafdcwaaraddifaaca ee ruushka ayaa eegtay in ciidamadadifaac cirku ay soo rideen koob iotoban diyaaradha aan duuliyaa lahayn oo ukraina kusoo weerartay gobolka belgrood bayakasoobaawaraagaaiga ruskaawaalagu yiri xalay iskuday maamulka kiyeb ay ku doonayeen inay ku fuliyaan weerar argagixiso oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuryaha lahayn oo lagu bartimaamaysanay goobo ku yaala dhulka ruushka ayaa la feshiliyey warka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in difaac cirku ay qabteen oo ay burburiyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn kuwaasi oo dul hihaabayay gobolka belgarood laakiin caawa ukrain waxaa kasoo yeeray war culus oolaga yaaba dagaalkan in weji kale uu yeedo ukrein ayaa waxa sheeganaysaa inay dejisay ama a uusisay markab dagaaooruushkaleyaa warkan waxalagu leeyahay markabka lagu magacaabo tarantul oo ah noca dagaalk ayaa ukrain a sheeganysaa ina dejisay bayaan ay soo saartay laanta sirdoonka difaaca ukrain ee loo yaqaano hur ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo gaar ah ay qarxiyeen ayna ku guuleysten ina quusiyaan markabka dagaal ee tarantuul weerar gaar ah oo xalay gelinkii dambe la qaaday markabka ayaa waa ku sugnaa badda madow hay-ada sirdoonka ukraine waxay sheegte in qarax lala helay qaybo ka mida markabka kadibna uu quusay qiimaha markabkan la dejiyay aaa waxau dhexeea l oooamilyan oo dolarka marakanka ah sida lagu sheega bayaanka kasoo baxay laanta sirdoonka difaaca ukrain ee urmajiro wawaao kasoo baxay dhanka ruushka oo ku aadan sheegashada ukrain mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkan Warka baarisa, saartay, military, ka soo yeeraya dalka yukrain war kale ku saabsan dagaalka waddanka ukrain guddi baarisah oo dowladda ruushka ay u xilsaartay burburka diyaaraddii milatari toddobaadkii hore ku dhacday gobolka belgrod ayaa caaw waxay soo saareen natiijada baaritaanka ay sameeyeen oo ay ku soo gabagabeeyeen in diyaaradda uu ku dhacay gantaal laga soo riday nidaamka difaaca hawada ee batriyot

dowladda ukrain ayaan weli ka hadlin xogtan la soo bandhigay goor sii horeysay madaxweynaha ruushka valadimir butin ayaa waxa uu sheegay in diyaarada lagu dhuftay gantaalka batrot ee maraykanku uu farsameeyo ma jiro wa wardhan markasoo baxay oo ku aadan seegashada madaxwene butingudbnamjyaugudatoddobadan waxa aad ku daawateen warar kaladuwan oo ku saabandamyurub katirsa oo ka cabanaya maciisada oo korortay agabkii beerhaoo aali nday ylacanuuraaalaga afiifimar kale aanbaxyoaawaadhaendalgamagryado horena banaanbaxyau agasoo dhaceen wadamada faransiiska iyo germaaaas oo mudo taad banaanbaxadhgenddadaa erddnka ilm ayamntawaaay sameyen in ay xireen wadooyinkasoo gala xarunta midoa yurub halkaasi oo madaxda midowga yurub ay shir ku lahaayeen waan ay ka dalbanaaanmadaxda in ay wax ka qabtaan oo ay samatabixiyaan berlida maracaart ayu adeegsadhlaabeera oderd booliskaooliikuturen uro ukumo iyo wliba dhalooyinka qamriga iyadoo qiiq badana wadooyinka laga shiday ciidamada ammaanka ayaa waxay isku dayen inay biyo ku damiyaan dabka waxaana la sheegay taas in sidoo kale ay keentay in mudo saacadaha wadooyinka waaweyn ee magaalada brasins ay ku timaado hawl weyn berliin ayaa waxay ka cabanayaan in dagaalka ukrain uu u keenay qiima dhac weyn oo maciishada ku aadan sidoo kale waxay leeyihiin waxyaabaha loo adeegsado tamarta iyo bacriminta beeraha ayaa kar ukacay taasi oo ay sheegeen inay saamayn ku yeelanayso

quaan online akademi waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo waxa uu markasku la diyaaryahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nabigeenna moxamed salllahu caeyhi wasalm waxauu wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaalaa magaaladahrs w fafantaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaahada ka mku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka ku jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya sudan s dn تنزانيا يولي بدل كتركيا سيف ضد أقيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا وجوه الرئيسة لعقد ريست هذا استعمال كسفارة ريميت وميدا دوس سهل وحنا كاحك تأنيت بوقة www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لاب توب كاجا موبايل كاجا أما أي بات كاجا ملك استا أو أتجوكتو سفارة ريميت هذا أدق هذا وحى كبر وضد يوكي يو كي مرة هنا وحى ما ودم هذا يوروب يو قوي جا أمريكا سفارة ريميت ركت العقد ريست وجوه فضت bishaaro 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 ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaan ah loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay wayba tahayee waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan maka almukarama oo hawshaas kuu qabanaya waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada ka faa'iidaysto fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda